asxaabtay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo dhawaada wargeysadii iyo warkii ugu dambeeyay kamal daarigaan soo qaada doonaayo arsenal suuqii kali soo ciyaartay waa ardaadiqad bay ka dhigtay yah al rabaa'i waa soo gudubtay arsenal warkeedu kan bay haysaa min gabriel jesus iyo waxaan ku sheegayaa ciyaartooga portugal oo dhan ka yaabsaday boqorkii caawinta baan kuu sheegaya arsenal qarka u saaran tahay waxaan eegi doonaa chelsea iyo roberto lewandowski waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda manchester united waxaan eegi doonaa suuqii italiyaanka iyo kuwii barcelona iyo kuwa kale saaxiibyaal idinkuna noocimamada subscribe-ka noo saara kuwa channel-ka cusub kugu jiray sheerta ilaahtusadirkana saaxiibka ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya ascuni.com oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha turkiga iyo qubrus si aad u hesho qiimeyn wiis gaaraysa 7500 soo xarayso websaytka www.ascuni.com ama la xiriir xafiiskugu dhow ee shirkadda ascuni.com xaraynta jaamacadaha qaaska ee turkiga iyo qubrus waa lacag la'aan ascuni.com waa caawiyaha ardayga war saaxiibyaal waxoogaa yar oo kab i karin baan qac ka sinaynaa yah anuun dhafar kugu dilayn haddii aad micnuhu xilli dambe ila daawo ila soo jeeda weeyaan xilligan yah haddaad subaxi soo kacdan waa okayo yah dad caafimaad qabaatiin idinka yaqay xamuud raagays ma taqaanin yah wala yaqay waa shuqulgaalkana warmarka kan ciyaaraha waxaa ka mid a arsenal sida haddaba idin muuqanaya warkii horena kugu soo sheegay arsenal warkeedu marka hadduu meeshan war soo gaaray degdeg waa warkan arsenal ku aadan jesus al raba ma aha waa serious arsenal wadal bay la furatay gabriel jesus ay kala furatay kooxda manchester city weliba waxay doonayaan in kanni la wareegaan warkan arsenal ku aadan jesus arsenal aad bay ugu kalsoon tahay inay qaadan doonto gabriel jesus warbaahinna fara badan baa isu raacay waa ka sky sport xataa briga kasoo qoreysa ku aadan in arsenal ay iyo man city ay wada xaajoonayaan konton milyan buuna arsenal ugu wareegaya ninkan arteta ayaa raba oo ula soo shaqeeya ninkan berigi man city joogay oo arteta caawiyaha guardiola ahaa marka warka ku aadan jesus waa runtii war aad iyo aad u sii dhawaanaya arsenal ciyaartoogu gacanta bay ku dhigi karayaan weliba aad bay qarka ku saaran tahay waa sida xaaladda suuq ka jirta wayaa warkan ku aadan jesus hawshii arsenal iwd maxamed ow hawshii arsenal aan rabnaa lahayn miyaamaysan tan daacad waa walaalkeygiyow tan series waa aad iyo aad bay arsenal qarka ugu saaran tahay gabriel jesus waxaa kaloo xitaa jiray arsenal inay xataa 86 milyan ku qiimeysan oo samahan inay doonayaan inay la wareegaan oo ay ku garaacaan man united bayna doondoonayaan waana ninka dhaliyay 4-0 kotiko ciyaar uu ciyaaray kooxda serie a ka dhisanay napoli tani markuu liilka ka yimaaday 2020-ka nimankan ronald ninkan xataa ronaldo baad man united baad doondoonaysa in ronaldo xagaga dambe garabka ka garab ciyaarsiyaan bay doonayaro lakiin waxaa la sheegay arsenal xataa ninkaas inay doondoonayaan lakiin kan uu samahan waa la doonayaa waa laakiin kan jesus warkiisu waa cadyahay arsenal aad bay qarka ku saaran tahay marka laga tago arrimaha arsenal baan israacsiinayay waxaa kaloo jira arrin ku saabsan wiil portugaal ah waa laacib waana geli kartay arsenal ma wax u sheega saacadaha igaaba youtube iyo meelaha iga horeya umalaynaa yaa nin la yiraahdo fabio vieira ayay arsenal heshiis la gaarin waxaanba ka malaynayaaba intaan hadda warkan duubayo haddaad maqasho waa wareegay ninku yaa oo anigoo dhaha dad aragto war ninkii qarkuu saaranya dad dhahayo in cimaamad walaalkiyo waxaan duuba wayaano oon diyaari wayaane kama gaara inaan yaa ka bixis iyo gilis kale ma geli kare yaa walaal ifahan ninka haddaad maqasho waa wareegay habeensan arsenal ninkaas qarkay u saaran tahay wayna qaadanaya marka arsenal aad bay ugu dhowdaha la wareegada ciyaartoyga khadka dhexe waa khad dhexe borto unuu ciyaara borto waa ogtiin diyas laga keenay luis diyas baa laga keenayo fabio vieira baa la yidhahdaa xataa luis diyas weydiiya liverpool ninka u ciyaara hala weydiiyo laad uu saa usoo laaday luis diyas dakor markay borto la joogeen ninka kan yaa luis diyas saa usoo laaday laad ayuu wuxuu dhaliyay fabio vieira laad cag ah howl walowti sidaaneed wax kale ahayd sidaaneed gool sidaaneed ma taqaanaa hadda kor alaabu leverkusen ka dhalinayay wac ku siinayu kanu sidaa u dhaliyay ninku nin mushkila ka weyn weeyaan marka fabio vieiruhu arsenal 580 milyan aad iyo aad bay qarka ugu saaran tahay oo ay la wareegi karayaan ganriso marka arrimaha ku aadan ninka halkaa bay marayaan marka ninkan arsenal weliba ninkan aad buu ugu sii dhow yahay gabriel jesus maxaa yaele arsenal ninkan heshiis baba la gaartayo runtiyo waxaana la leeyahay hadda ninka kan tijaabada caafimaad wuxuu marayaa maalinta maanta ee jimcaha ayaa la filayaaba maxamed waa gabagabays warkaane ha maxamed ciyaar maan ku haynaa meesha waa serious maxaa kugu dhacay walaal ninkan warkiisu kusoo gabagoobay jimcaha maanta tijaabada marayaa ninkan qad dhexe oo aad u cimaamada waa maanta banooniga wuxuu noqday statics record muxuu ninkan qabtay waa laga tegay berigii caaga la wadan jiray oo buuq iyo lasugu jiray hebel yaa fiican waa laga tegay
ماني ودي كرت أنا هبل هبل محمد هبل هبل يافع عينين أنا هبل هبل يا وحبط بدن أنا مركز أكو شيء نكاس سان سان كور سان إنسان وسمي سان إنسان وسمي هدي الغار كور في عنادو نكاس وكا قتر بدن يهي ولا قلت هبل يافع عن عقله وته يا وحبط في عن نين كان إنا بعد ما ولا بعد إلا بس أنا جركن لح يتبان قول أيو سيسي كلا صرف عاوي وحن رديت هذا بقول ضد وحر أنا اللي جوا أرسنال برونيجا هل كان حد يجي يا مدة كان لكان سيسا كيلا صورة في حكومة ما يستي هريال كبريمير ليغا ودن كبرتغال كيوغو عاوين تبنان هو بخور كي عاوين تبوها مركة أرسنال نينكا كان ويكودو واقعيان غوردو تجابة دانا مان توجعو مريا جيسوس نوركي سوركي هرور سوداف آد بي أرسنال قودو دهي سيداد هاد دار كويسانو هرونتي ورك أنكو حر حكار أنكو لالابتو أنكو عدعليو معناه هالإيجا مروز ولا كيو وركا سيريس ليجا مروز معناه فه يا واحد كبتي كرت وقطبه هبلو والدويا هداي رادو ماشوا حمكوس صعود بالحوجا على الرمال اللي وركاس مرجع أرمى أرسل حالك هو ساق مرجع أرسل مرجع المغلان فييرو كحل قصر بيري سكويدي معناه فييرو ما تغنى بادريك فييرا كابتن كودي فيير ما دين مغلان وفييرو ما يبدري ميان كي هذا كان كريستال بيرس تو براوه برو أرسل صعود مري وأنا كذا أرسل بيت برميلك وغادي ويان فيير جيكا تربوها مرجع فيير كلا كحل خد كلا مرجع أرسل مغلا مرجع خد ده حكلاه فيير أرسل إيمانا يو فييري هرق صور دعية أنت وجانس مرجع أرسنال سيريس ده حد بهدخل كأسرة أنت هاي هروح الأول يجين ما تيتر رجول هيا ماركينيوس أو جرابوير هذا كودر فابيو فييرا أو خد ده بلاس نيكست جابريال هيسوس محمد دي غير وترتيبي ورك مركا وابو الرأي أرسنال العمامة دي قطعي معناه وحان لايا بانهر الأربنا أو ورك أربنا كبد لي رب دوب الشي جوغان مركا أرسنال وابو الرأي فلو يهدوك وحان أدوك ساقا وقلي بادني بارت كويكو كا قراعي ساقا جوغ جوغاني سمعني كستدو عيني سهل مرويت وقبتو بارك قراعي أرسنال سوغي باش سوغي بارك قراعي ساقا وليبا هاد دوار كلا ايان ديبك اركايا يو ويل كان ياري فيارا كو سابسان ارسان ايقاد نيسو نيكان وين واي كابتيس وو كبوين نيكان يار ماهن لا تلوسان جير واي نيجبالك سوار كفالان ايو وياني فابيو فييرو وليبا هاد دوحو جوغا لندن يا ايو هبين كوباجي كوهو يدي يا اساك ايو وكيل كيسا سي او دو ميستر كو بريد كوحو ارسنال جمعها جان ريسا اسكال لكا والا صوبا نيكايا تجاب دي سور مالا يا ماركا وحنا لفهن سي هاي ان اي متخانا فييرو اخبالي يعني عطس يعني دلبك ارسنال بورتن قول إذا يا أخبى شيء مركا نكن إنجليز كوب جوجارا كان رسان والني يا غاي وكعسنتين يا غاي هاي ده كوادد بروس محمد إسكندر يو كلهين هوريال كهلك صار إسكندر هو مركا نيجرين محمد هوريال كبريمير ليجو هلك هاس يا مارتها هلا إسكندر قلبي ذهب إلى حيدة كان قلبي ذهب سنة وكا أنت هو كان رس أرمي أكو عندنا ألفار مرتا اللي تكمل تقول كلها بتبقى ليه رنتي يبان سوي حوشي سوي اللي ويسين كأني كلاجاران مركا نيكا كان هلك أبو كلها بتبقى ليه ولو حتى ورك لأي شيء يعني يبان سوي نوصل وبين اللي تأذلي تكمل تريد ورميت كود ربيوت داني سكرية هي ماي سكين لكن واحد اللي نيك وجودا بين اللي تكمل تقول كلها بتي نيكا اللي هذا مرات سعدو سعدو الله نيكا وصعنا ما ترسل وشدو أور وريجا يا هذا أنا أقو كوه أقوه وينو دمانة ملبو لحجوجا بل في اللوكس دي لوكس ما أفرتي هلا لحجوجا كوه وينه تمي أفرت تمي لحدي جوان سأل لحجوجي تمي لحدي تمي تذوبي هلا هذا لحجوجي تمي تذوب تمي سقالكي واحد لحجوجي جلسي تمي سقال غلاتنكي هذا أدريتك على لحجوجي لو غلاتنك غلاتي لو جوان سبال لحجوجي إما أدريتك على قصولات هاي ولي استيل إنه كم حكر والله في ليه لكن نكان سرسم هركا قولات هاي وأنا كده نوحي سكرنا مركا تاو وتا أريبا هكو أدن ما يونايتي ديغا ما هكو قيلاك سعوتي عليس بيشة أكتوبر أيهو بلايا أطالكو حيوينة نبا أكتوبر لا عيار يان رمان جسترو عبادة يان أركاي داهاي شغول قالك إيه منا لوالا يا خاي نوفمبر نالوكو قارين ومليني نيلي معنا نوفمبر كوب قدوك لآدربو رمان جسترو ماذا حكالا دعاي إني الأركاء لغاياو محاي الأكتوبر من جستر شغول قالك ووين نبا مركز العيار تاكوهاوين مركو عيلين ساعد دارد ما سكواتك ما تويك عواد العدة ساسو يتهاي عيارتوك مانجستر قاركود جبالكودي فلانيان يقول دلحيسكو مغان وحان عركا يا جدو سانشي برونو فرنانديس او دركودي يقول كوحد حيران توبر كجير يقول دلحيسكو مغان اي توبر كجير ومحقوف كستبوسكي سو بغايا او فريد نواكن باشاركي سو كجير دانسكي سو عياريا بري واح ما يغاد موجرو يا فريد واديا دادكي كعاف ما تخبي او كرورونا دلحيس يقول جير متقانا أي متقانا ساعدة قارنا توبر كترونا يعني أو فريد نواكن أو فريد واديا أو فريد قال لي كوا وينيت أيها التوبر كجرتا يا إسجينا واقع دانسو عيارية ها ولا جري دورة ولا تناك دت بدن واب الباب كوا كسر ياي بيتكر حل حل نيكالي هذا كريستيانو رونالدو السنه ما تقانا فمل كيس وقت اللقاء هذا يو أذا جواك الميسي عروت سال الجوجيو
waxaan ka soo qaadan way odog laan sabirkiis ka soo qaadin macnaha gabadha madad neyn in dadka qaar inaan dadada u baahan yihiin shaqo gaal oo moogtahay dadka ha hurgeynaan iskiri aanin isiri gabdhahan waa ka cala iyo xal intaan intaa bay heedo war kale waxa kamida war arimaha ku aadan maysan garuud dad qof baa weydiinay maalad wax war garuud too ka baxay garuud dalbiga boodu noqday ninkaas bruno looma soo wadee ninkaas maxkamad ku warada wareeg u haya waraa bisada halaas nin loo marsiiyay naag nin kufsaday ma soo dhow mar zuma adarad badilkiisa watay maxaa bisad u haraantisay xukunkiisa la marsiinay macnaa ya marka nin gabar kufsaday maba soo dhowo macnaa marka ayantan green wudow ma maqli doontiin ya minkaas wili manchester taa inay soo celiso maba doonaysa wili waxa la sheegay hadda maysan green wood in uu maxkamad wajihi doono isbuuca dambe wili marka qaa ninka kan baaritaankii kufsigii gabadhii baa lagu haystaa ninkan ayaa january 3 habeen xataa xabsi lagu soo hayay marka still wili maxkamadii buu ka dawareegayaa ninkan ninkan baroon markii ugu dambeysay waxay ahayd 22 January wasan buuna ka hor imaaday marka ya kadib lama arkin still wili manchester kamaanu yaani ka fariisan ninkan marka la dib ugu soo ciyaan nin waddu waxa ka hor xataa intii dambe hadda manchester ay wareereysay haduu Greenwood joog lahaa manchester meel ay joog lahaa ninka khatar wadiya cunug aan cunug maahan bilay fan fan bersi oo kale wayaa fan gool oo kale ninku nin khatar boodo buu ahaa derbiga boodkana lagu qaaday mooyaane cunugaas buu manchester joog lahaa dhamaadka ciyaareedka Manchester City maasi ma joogi lahayn aad uu ninka ula shaqayn lahaa cunuga cunug maayno hayno khatar Ronaldo xataa gool waa loo diiday macnaa goolkiisu dhalay balaayay intuu iska bixiyay cunuga arimaha Chelsea ku kala iibsi aan ku laabto Manchester wali dad halaase Roberto Lewandowski ayay u jeesanayaan baa leeyahay haday waayaan Gabriel Jesus kaas oo aad khar kugu saaran iminku Arsenal markuu waxa la sheegay Chelsea Thomas Tuchel wuxuu isku dayaa inuu qiimeeyo xaaladda ninka ka maadaama Barcelona wali ninka kan aysan waxis yani way leeshiyeen walina Bayern Munich dalabkii laad maanta loo diray way soo diideen wali Barcelona ay tahay kooxdu ugu cadcad Chelsea way ugu soo birtay wali tartankiisa Chelsea weeriyaha bay u baahan tahay maadaama hadii Jesus lagu way weeriyaha bay u baahanayaan Timo Werner meesha lagu ma halayn karo oo ninkii goolasha ku dhibaataysnaa buu ahaa waana sababtii ka dambeysay ka Havertz in false nine laga ciyaarsiyo oo weeri false laga ciyaarsibay taa keentay marka waxay Blues ku dayi doontaa baa leeyahay inay Robert Lewandowski qiimeeyaan xaaladiisa leeyahay Chelsea iminku way gashay wali tartanka Robert Lewandowski wali Chelsea ogtaa leeyahay inay tartan ahaan ka dambeeyaan PSG iyo Barcelona kooxda Barcelona ayaa kooxda ugu cadcad ah ninkan kadib PSG Chelsea saddexaad dooq saacad bay joogaan oo wararka doona kulay laakiin Chelsea inay Roberto doonayso waa wax cad bal leeyahay tartankiisana ay galeen xitaa Chelsea waxa la sheegayaa maadaama Alonso ka tagay inuu Barca ka doonayo inay ka qaataan ciyaartooga Baldi oo Baldigan ka hadli jirnaya Alonso inuu ku badashaan bay doonayaan wali wiilka kan dambeyd bidix ka ciyaara Baldi 18 bilood ugu dambeeyay Chelsea aad u la socota arinkiisa marka Chelsea wuxuu ku geeyay Barcelona oo Alonso qaadanaysa inay ka qaataan ciyaartooga kan Baldi oo waka xilli Barca loo digay Safilba u digtay waxay leedahay wariya Barca ay aniga ma yilay aniga Chelsea haysta oo dhaqaale fafardhin rabta aniga hay dhibin ayaa la yiri Barca haddaas kun darabtiin lacag cash nasiya ninka waxaan ku rubnaa 60 milyan ciyaar yahan aan wadnaa wuxuuga lacag aan ku dareynaa ma jirta yiraahdeen Sevilla ma rabno lacag cash nasiya oo Barca imanka wuxuu soo madhigeen rag uu ku jiro ciyaartoyga lagu magacaabo Lingley oo kale iyo sidoo kale Sergino Dest oo kale waxa bay soo madhigeen laakiin Sevilla waxay leedahay annaga cash aan rabno sineysiin haddii kaas ishiin seen idinka la wayaan kuntu wuxuu rabaa inuu doorbid lahaa inuu ku biiro kooxda Barcelona laakiin Barca xujira Saad baa la tul saarayo mid kale arimaha kulli baaliyo Barca isugaysay waxa hadda warka ugu dambeeyay leeyihiin ninkan kulli baali wuxuu ba diyaar u yahay inuu xataa mushaaraadkiisa dhimo si uu sii joogo Napoli ana maxaan ku dhigi jiray ninkan Napoli kan suuqna wareerinaa leeyahay mooyaan ka meel uma socdo warinka waa ku daalay ugu yaraan 6 sano 4 6 sano 7 sano la soo dhaafay Koulibaly al raba Koulibaly waa ka amin baxay midkan ila hadwa ma bariya markan Barca lahaa iyo kooxaha dooni lahaa waa ka amin warka waa fajistoobay duu cidada Napoli taa ku dhaxda ka galay ninkan meel soo socdo hadda waxa warku sheegayaan Koulibaly wuxuu ba doonayaa inuu shis kordhin uu sameeyo kooxdiisa uu iska la sii joogo mushaaraadkiisana dhimo yahu mid kalena ninkii origi ahaa wari kharku u saareen walaal tijaabada caafimaad inuu minan umaro uguna ku biiro marka ninkaas Rosinieri buu noqonayaa maadaama Ramirez uu dhaawacmay Jarud baa kaliya ka nool meena weerarkeeda Ramirez qudhiisa uu bixi karaa la arkaya taa wataa xilli la sheegay Juventus inay hadda u weecatay wareegada Edin Dzeko maadaama uu imaanayo ninka yiraahdo Lukaku iyo Lautaro inay saraan ay ka shaqeynayso kooxda kubada cagta Inter iyo Dybala marka Dzeko waxa la sheegay inuu kooxda ka baxayo Juventus baana danaynaysa baa leeyahay maadaama Morata uu Atletico Madrid ku laabtay Dzeko isiga la soo raaf xataa aad buu shineedo 17 gol iyo 17 buuna caawiyay 49 ciyaar uu ciyaaray marka ajuusta asaydil ajuus Dzeko walaal arkay in qatar badan wayaano anuma ba ka shakiyay Dzeko aad baan u jecelahay banoorigiisa runtii wal in aad u qatar badan shaqaysanaya waliba arimaha ku aadan iska maka
waa nin la doondoonayo sasuul ka soo baxay min doondoonaysay bishi doondoonaysay Arsenal. Hadda waxa la sheegay directorka kooxda sasuula Giovanni Carvalho wuxuu xaqiijay in wada la ila bilaabeen kooxda bishi oo ku aadan Gianluca Scamacca. Marka ninka in halka qaba kara la arkayaaba xilli la sheegay Wolves inay qaadanayso ciyaartu goor Ricardi maadaama bishi ay qaadanayso Scamacca ninka in la fasaxba la yaabo Ricardio waa ninka shan gool la siisay kala soo dhaafayo Ricardi inuu Ingiriiska galaa la filayo nimanka baad doondoonaya still arimaha baysuma waa ninka lagu dhawaaqi doono goor dhow. Tijaabada caafimaad ee Tottenham goor ayuu dhameeyay laakiin waxaan sunaa ilaa rasmi loogu dhawaaqo waxa ku beegnayd maalinka 2016 markii 18 sano jir Lionel Messi uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay World Cup ciyaar lix iyo eber ku dhamaatay ee Serbia ay la ciyaarayeen. Walle Messi waa markuu beriga arga waa wuxuu noqday yaro arga hadda dog jibal fulow galay ilma fafardis buu galay waayil buu noqday beriga arga waa yaani nin aanu xataa isdeeday buu ha waana ninka kiriya ninka kan ee balandorku ya saddex dikeyd ama sad toban sano oo kala duwan waa ninka balandor marba qaatay tusaale ahaan 2000 markii lagu jiray balandor uu qaatay 2019 markii la soo galayna ilaa soo socdo waa qaaday 2020 iyo walax leeyahay hadii la galayna waa qaaday waa saddex dekeyd oo markaa toban sano kala duwan ayaa balandor waniga kaliya mid sameeyay ugu war waniga kaliya todoba balandorna haraystay wiyaan waa la kala tagay oradna ma ahan nadgaliyo.